waxa sharaf noo ah maanta inaan ka soo wada qayb galno xaflada lagu dhaafurayo qayb kamid ah isbitaalka ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo ay iska kaashadeen ATMIS iyo dawladda Talyaaniga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa dagaal uu kula jiro qawaarijta gaar ahaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed geesiyaashoodii ku sigan furamaha maalin walba waxay la kulmaan xaalada caafimaad oo u baahan in laga jawaabo sida daraadeed facility-gan maanta aan furayno wuxuu muhiim u yahay la dagaalanka qawaarijta iyo badqabka ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed geesiyaasha ah sida daraadeed waxaan rabnaa inaan uga mahadcelino dawladda Talyaaniga kaalmada ay ka geysatay maaragta dhismaha isbitaalkan sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahadcelino ATMIS guud ahaan aan isku soo wada duubo iyada maaragta militarigeeda iyo civilian-keediba sida maaragta qiimaha badan ay uga qayb qaateen waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo facilities halkan ka qurux badan ka wanaagsan ka maaragta ka qalab wanaagsan in maaragta haddii Ilaahay yiraahdo ciidankeena uu yeelan doono dawladda federaalka Soomaaliyeedna ay maaragta kaalintii ugu muhiimsaneed ka qaadan doonto adduweynaha kale oo na kaalmeynaya in waxaan ka rajaynaynaa waxay karaan inay maaragta cusbitaalkaas xoogga dalka Soomaaliyeed ku kabaan waadna mahadsantihiin.